isticmaalka waxyaabaha maanka duuriyo oo uu wareeyo jaadka ayaa waxa uu ku badan yahay gudaha bulshada soomaalidu. isticmaalkiisuna waxa uu yahay mid ay dhallinyarada iyo dadka waaweyni qayb ka mid ay si joogta u isticmaalaan, waxa uuna ku hayaa saameyn muuqata taasoo qayb ka dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, sida uu sheegayo aqoon-yahan Cabdisalaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada u dhashay deegaanka Soomaalida. waad ogsoon tahay, anna waan ogahay, cid kastana way ogtahay qaadku dhibaatadu leeyahay, askartu dhibaato ku yahay, dadku dhibaato ku yahay, hay-adaha dawladu dhibaato ku yahay, caafimaadku dhibaato ku yahay, wuxuu kobcinta qoyska iyo taranka yuu dhibaato ku yahay. mar hadduu tarankii dhibaato ku yahay, mar hadduu dhaqaalihii dhibaato ku yahay, mar hadduu caafimaadkii dhibaato ku yahay, mar hadduu nabadgelyada dhibaato ku yahay, masalmaqmaamadgelyo dhibaato uu ku yahay, askarigu haddii uu waqtigii uu qaban lahaa shaqadiisa uu isaga raadsada ama isaga uu ku maqan yahay dhibaato ku tahay. waxaan dhihi lahaa balka qaadka la yidhaahdo oo dhallinyarada soomaaliyeed ku haya dhibaato aada u weyn meel kasta ay joogaan, in la sameeyo xeer parlamentarian ah oo local ah oo la yidhaahdo taariikhda laga bilaabo qof kasta oo shaqo dowladeed qabanayay oo jaad cunaya lama shaqaalaysiinayo, taariikh go'an laga bilaabo. booliis, askari iyo cid kasta oo shaqo dowladeed qabanaysa, sida dunida kaleba loo sameeyo wax la yidhaahdo drug test, si looga baxo musuqmaasuqa iyo shaqo xumada. waxaan haddaa sheegayna oo dhan waxaa shaqo xumada keenaysa. ma jiro xafiis sida loogu talagalay u shaqeeyaayo. marka haddii la sameeyo programkan la yidhaahdo drug testing oo ama loo sameeyo sharci lagu kontaroolayo, matalan wiilkan adigu dhasho mustaqbalka soo socda wuxuu ku fikirayaa markuu ogaado inuuna jirin, inuuna shaqo helayn hadduu qaadka siiyo, sidaa awgeed inuu qaadka fogaada imanayso. kama hor imanayno dadkii ku noolaa ee u ahaa macnaha daily wixii la isticmaalayay inaan ka hor imaanno maaha. laakiin waxaan uga jeednaa waxa weeye, wiilka maanta jooga ee 10 jirka inuu ku fikiro inuuna berri qaad cuno si uu shaqo tago. Cabdisalaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, iyadoo isbeddelkii intuu ka dhacay deegaanka Soomaalidu oo markii labaad uu dib ugu soo laabtay, waxa uu xusayaa inuu isbeddel jiro magaalada Jigjiga, balse sidaasoy tahay uusan ahayn mid dhammaystiran oo magaalada qaybo badan oo ka mid ahi dhanka nadaafadu ay tahay mid aad u liidata iyo sidoo kale horumarka qaybihiisa kala duwan. maamulka magaaladu waxqabadkoodu wax muuqda ma aha, dhib fara badana waa jiraa magaaladu, wax badanoo qabteen inaan arkina waa laga yaabaa inay jiraan. marka eedu mawada noqonaysa 100% wada eedeeyo qofka bilaadankii, waxna maqabta waxna maqaban. haddaad tiraadid maxaad dhaliilaysaa, horta magaaladu 85% waa qashin, mas-uuliyaddana waxaa iska leh magaalada. 95% jidadku waa wada xidhan yihiin, godku dadku waxay leeyihiin godad baa u wada qodan guri kastaba, maalin kasta 100 caruuraa ku dhaawacantay, 100 waayeela. mas-uuliyaddan waxaa iska leh magaalada. magaaladu jidadkii bay kordhisaa, way weynaysaa, laakiin ma lamayn imanin maamulkii jidka lagu mari lahaa, sababtaa shaygu waxaa ka horeeya inta aan guri qof laga dhibin $1 billion bilyar bir aan lagu khasaarinin, in marka hore la helo dad si jidka ay ku mari lahaayeen. magaalada waxaad aragtay inay tahay rush hour fara badan baabuurtu, taasna waxaad moodaa inayna iyagu ayna sameynin calaamado iyo tababaro dadka baabuurta wada, inaan lahayn xirfad wadis ah, lanana xisaabtamin. marka haddaynu eegno jidadka waaweyn ee magaalada laga dhex sameeyey ee $1 million dadka guryahooda looga saaray, magaaladiina weli ay rush hour ku jirto, dadkii baabuurtii ay yihiin ciriiri. marka waxa inoo soo kordhay muxuu yahay, jidkii waaweyn yahay oo waa ballaaran yahay, welina waxaynu ku jiraa ciriiri. marka maxay inoo kordhay? waxa ku hore intaan jidka guriga aan qofkan xoolihiisii laga bixinay, dowladduna ayna xoolaheeda khasaarinin, marka in ay xoolihii dowladduna khasaare ku yahay, dadkiina maalkoodu burburiyo, welina ay taagan tahay dhibkii guryaha loo buriyey.
xukuumadda deegaanka soomaalida ee uu hogaamiyo mustafa maxamed cumar madaxweynaha deegaanka soomaalida ayaa iyagu aaminsan inuu isbedelkii ka dhacay 3 sano ka hor deegaanka soomaalidu ay wax badan iska bedeleen hanaanka dowladnimo balse dadka qurbaha ka imanaya ayaa iyagu aaminsan in isbedelka sideeda aanan looga faa'iidaysanin loona baahan yahay in waxqabad muuqda la yimaado siyaad heer sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.